korona fayraska ayaa la xaqiijiyay inuu ku faafay wadamada harle oo ka mid ah wadamada carabta iyo kuwa kale oo dhaca galbeedka iyo qoyga afrika. Wadamada carabta ee cudurkani soo gaaray ayaa kala ah Sacuudiga, Urdun iyo Qatar oo laga helay dhowrkiisa ku saabsan cudurkani. Dawladda Sacuudiga ayaa sheegtay in cudurkan laga helay qof u dhashay wadankeeda oo ka yimid dalka Iran, kaasi oo soo maray dalka Bahrain. Sidoo kale cudurkan ayaa laga helay wadamada afrika dhaca ee Morocco, Senegal iyo Tunisia kadib markii wasaaradaha caafimaadka wadamadaasi ay si wadajir ah u xaqiijiyeen. Wasiirka caafimaadka dalka Tunisia Abdiftah Almaki ayaa sheegay in wasaaradiisu diiwaangelisay isniintii qofkii ugu horreeyay cudurkan laga helay, wuxuuna ahaa muwaadin u dhashay dalka Tunisia oo ka yimid dalka Talyaaniga oo deganaansho ka haystay. Sidoo kale dalka Morocco ayaa waxaa cudurkan laga helay qof sidoo kale Talyaaniga ka yimi oo haysta dhalashada Morocco, sida xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Ninka laga helay cudurkan ayaa hadda waxaa la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Casablanca ee dalka Morocco, sida sheegtay wakaaladda wararka Maghreb Agence Press. Dalka mid ah Senegal iyo Tunisia oo dhaca qaaradda Afrika waxaa laga helay kiiska ugu horreeyay coronavirus-ka, waxaana xaqiijiyay wasaaradda caafimaadka labada dowladood. Wasiirka caafimaadka Senegal Abdoulaye Diouf ayaa isna xaqiijiyay in Senegal laga helay kiiska ugu horreeyay ee coronavirus-ka, isla markaasina hadda ay ku shaqeynayaan inuusan dalka ku faafin. Coronavirus-ka ayaa si weyn ugu faafay adduunyada, waxaana markii ugu horreysay laga arkay dalka Shiinaha. Xamse Muuse Cabdi Xamse, Dalhaystar TV.